gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Cabdullaahi Daahir ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada kulankaasi warbaahinta dibad joogkaayd waxa uu warbixiyay ujeedada kulankaasi gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland warbaahinta ayaa ku weydiisay gudoomiyaha xisaab xirka miisaaniyadda qaranka saaka waxaan la kulanay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo dee banka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay naga dhaxayso imi kana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023ka marka runtii haday tahay miisaaniyadda iyo haday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaannu uga xaal warrano shaqada banka dhexe iyo halka wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay marka runtii intaas uu daarna kulanka iyaga saag ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed